جمهوريه فدراليه الصوماليه دنياها قولها شعبك دنياها اقل كسره رئيس الوزراء كحيينك الحوينياشا دولد حبناها كا دولد فدراليه الصوماليه رئيس الوزراء ياشي هوري الدلكا دنياها قبل كبنادر اهنا الضوء المقاليد المقدشو وزير غدا نضا علماء الدين هوينكا ورد بلشاد ريدكا بيش عالمكا يقود أهان شعبك الصوماليات ملك استوية جوغان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كتب مغنيا لي مروين تضبي لباتنكا مي لبضو كوني كو يلباتنكا ومالين وين حقيقة دي تاريخة بال دهب أهنا كجري دونتا جيتي سعودكا دولة نمضة الصوماليات كدب دور معلومات دولة الفدرال كي دولة حبناها كاة هي قبل كبنادر أي مقالة مقدشة والسعودين وضعها الله كده عي تنازل هي إسقنعين كده هانتا هاي وحان قدام بينتي إنقو تحق لين يدن يضادك كبو ليسني إن حل يهشيس لغو ذاك نحسن يهي لغو قارو أرماها مدودوغو كجري دروشوين كدالك وهي هي هنانك دورشوين كدالك لانا تحقلين ايو سوجيدين تي قدقة فرصمة بيدابو وحا لغو هشيي قضبادي لغو كالي أركتي دوانا سيدا أرين تاقيدو hannaanka doorashada kuraasta Soomaaliland aan bixinta qabdismeedka gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka waxa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaadii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubaland, Hirshabelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo xaqiiqdii muujiyay tanaasul dulqaadnimo sabab hal uga gaarno arrimihii la isku haystay waxa mahad ballaaran u jeedinayaa مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو ورنتي بدالكي وقليه هنانك دورشوين كدالك يتنازوكي وسميي وهرسيات النقضي هشيس سيدو كالي واحد بقادين اي امان مدن مدنياشا بارلمانك فدرالك الصومالية يقدون كودو وكالي وين kulaha in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17 September ee gundiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooy horey idinkaga ballan qaadnay waxa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada galayo ku hoggaamino si cadaalad ah daafurnaan xor iyo xalaal ah waana cidna lagu xadgudbin in la haduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo iyadoo aan kaan baqaadayno heshiiskii 17 September waxaa mas-uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta arrintaas aad ay muhiim ugu tahay waxaan maamul goboleedyadu sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo shacabka soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkii iyo garab istaagii adkaynta xasiloonida iyo dowladnimada aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan mas-uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka
waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinii haddaa tiin shacabka soomaaliyeed iyo ducooyinkiinii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen, kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed in aan iscafino, xuruufta isku furno, niyad wanaagna la imaano. Marka aniga waxaan ka codsanaya inaad cafisaan. Waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorasho, laakiin farkeliya fool ma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacabidin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka aad celinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Furan iyo isku duubni, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaasheena ka sortiina yaallaan. Midna ogaada soo dhawaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhawaada. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay.